oo aad wada garanaysaan maanta halkan waxaan isugu nimid haddii aan nahay xildhibaanada laga soo doortay Garissa County oo ka tirsan Garissa County Assembly in aan cambaarayno si xoogle u cambaarayno hadallada ka soo yeeray wasiirka amniga Kenya oo Dr. Mityangi loo yaqaano oo yiraahday Soomaalida gaaris oo degan dhanka Isiolo ama xuduudka Isiolo iyo Garissa isu leeyihiin aa ka soo guuraan jiifafkoodna ha laga soo wada qaado. Taas iyada annaga ma ogolin, wax la ogaan karana ma aha, waan cambaaraynaynaa. Taas iyada haddii ay dhacdona dagaaladii ama khilaafadii sii jireen ubay sii ziyaadinaysaa. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya oo madaxweyne ka yahay His Excellency Uhuru Kenyatta arrintaas in ay aad iyo aad uga fiirsadaan oo ay dowladdan uga fiirsadaan. Maxaa yeelay Mityangi wuxuu sheegayo waa wax lagaba tashan lahaa, lagawada fariisan lahaa, lagawada fariisan asagu ma iska sii daayay keligiisa. Marka asaga khaas inay ku ahaato oo aysan la hirgelin amarkaas uu bixiyey ayaan dowladda Kenya ka codsanaynaa madaxweynaha gaar ahaan. Mida kale, meelaha uu leeyahay laga soo guuro ama Garissa County kama tirsano ceel dheer oo kale 50 sano iyo zaid ayaa jirta oo jiifaf ay qabtay oo ay maamul dowlad Kenya laheyd. Kenya ma labadaba mise waa halko? Haddii Kenya Mityangi iska leeyahay ay jirto aan nola sheego, haddii kale hayna Kenya aan ka saynay, nin walba oo shicib oo Kenyan ah xaq wuxuu u leeyahay meeshu doono inuu ka dego waddanka Kenya uu ganacsi iyo wax rabo ka daaqsi hataa ka samaysto. Marka sidaas daraadeed kuma raacsanin wax lagu raaci karana maaha Mityangi arrimahaas uu ka dhawaajiyey. Dib dowladda waa fiirsato arrimahaas, haddii kalena khilaaf badan oo dhibaato badan keenaya ayaa keenaysa. Thank you very much. Aad baa mahadsan. Halka sidoo idiin sheegay mudanaha laga soo doortay Ijaar Award in aan ka hadalno oo aan cambaareyno arrimihii ka soo yeeray ninka loo aqaano Fred Mityangi oo wasiirka arrimaha muxuu ahay gudaha iyo amniga, waad garanaysiin arrin xuduud ma arta wax yar lagu geli kara ma aha. Waa in ma aragtay guddi iyo nidaam habaysan oo la iskuula ogol yahay lagu galo. Ninka asaga intuu boardroom iska fariistay ayuu iskaaga dhawaaqay ma aragtay arrimo xuduud ku saabsan arrintaas. Waxaan u arkaa arrin mas'uuliyad darre ah oo meel ka dhac ah oo dadkaanaga dulan ku ah. Qaasatan waad garanaysiin dadka xoolo dhaqatada xuduud maba kala qabnabo, waa la iska daaqsadaa meel walba ma aragtay oo daaq iyo roob uu ka jira baa la aadaa ama biyo ay ka jiraan. Hadda ahaan waa waqti kuleyl baa lagu jiraa. Marka inuu arrin noocaas ay ka soo yeerto hadda waxaan u aragnaa arrin fidme oo dadka la isku laynahay inuu ka shaqeynayo, waa mas'uuliyaddiisana ma aragtay aan ahayn sidaas iyada ah. Marka arrintaas sayta iyada ah dowladda ama sharciga Kenya si toos ah bay ugu qoran tahay in ma aragtay guddi rasmi ah oo arrimaha xuduud ku xilsaaran bas arrin noocaas ay ka shaqeyn karaan. Wax nin wasiir intuu meel iska fariisto ma aragtay iskaaga dhawaaq kar maaha. Waxaan u aragnaa arrintaas muxuu qaatay ma aragtay arrin un ma aragtay dad u ololeynaya in arrimihii Isiolo ay dhigta usug uu saareen muun iska qaatay, taasna waa mas'uuliyad darra. Marka arrintaas iyada ah waxaan rabnaa inuu si u fudud uu uga soo noqdo dadkana nin walba meesha uu degnaay uu degnaado ninka chief meel ka ahay meeshaas iyada uu ka ahaado sidaas iyadana maarta lagu wada degnaado. Hadday tahay arrin xuduud iyo sidan baa la geli nidaamka ay leedahay habka ay leedahay waa wax constitution-ka ku qoran oo cad, sidaas iyada bas loo geli karaa. Shukran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdullaahi Guure, mudanaha laga soo doortay Madoogaasha. Halkan maanta annaga oo mudanayaalkii laga soo doortay Garissa County waxaan isugu nimid inaan dhaleecayno oon cambaareyno hadalladii ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya oo Fred Mityangi. Wuxuu sheegay wasiirka waxba kama jiraan, wax laga qabsanna ma laha asaga oo ma xil saarno wixii xuduud ku saabsan. Nin waxaan u aragnaa wasiirka inuu yahay nin ay soo farsamaysatay Boran oo ku hadlahayay codka Isiolo, nin dhadhaxaada muusan ahayn. Waana dhaleecaynaynaa, waxba kama jiraan baana ka soo qaadaynaa wixii uu halkaa ka sheegay. Annaga waxaan degannahay Garissa County, dhulka aan degannahayna waa Garissa County. Wax ma aragtay hadda arsiyaalka instructions-ka ma aragtay amarka uu soo siiyey arsiyaalka wax ka jiro mise wax ka soconaya ma laha. Haddii uu hadalka asaga ee ka noqon waayana culays unbuu ku sii kordhinayaa amniga, dhib unbuu ku ziyaadinayaa amniga, wax faa'iido uu soo kordhinayaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan hadalkan aan ujeediyo oo maaragtay arrimo ka soo baxeen wasiirka amniga oo maanra arrimo ku saabsan Isiolo County iyo Garissa County hadalla ka soo baxeen iyo maaragtay go'aamo ka soo baxeen. Waa go'aamo oo maaragtay nasiib darre ah
إنه ما أرد هولا وأساس شق وكله إنه صفر قشت عن لنا هاي إن هولا كسب صن حدوده وحكوش شغله هاي كوميشن قالوا وطلع قالي سيدا أي بي سي وقالي سيدا بي بي أي شيء قصنا إني ما أرد كونتيا شبان دري أرماد كسب صن إني أحر سارن تاي إن كوميشن قال سمين دوا وحلينا أرماس وأرما وقف وسمي وحين سي هورنيسا ديبكا ما أرتي تدوينا هذا أو ما أرتي ودحي أو خصاب سن أرما هذا خصاب سن واحد ما شتان أرما باوندري واحد أسوي وسوق فرقشان كرما لها وأنا خلط وحن أشيقينا أرماس إنو ما أرتي وكوانتو مردم ونخونو قنن ونا قو أمدا ما أرتي وكو أمري قرادة إن ما أرتي أمنيق إنا سميان أي كانقضان ما شاس أنك خصاب سن بودركا عالياري يميلها مغالو ينكمدان magalo hadda dhismeen ma aha asagoo wali uu waxaan aaminsanahay dhalanin baayay dhisnaayeen ee sharciyan marka la sameeynaayo oo jeefka meesha lagu qorayaan dadkan way sii jireen asagoo joogin wasiir amniga law isdax ka soo reesay hortiis ka badan ba la sameeyay marka wax dawladda ay sameysay inuu hadda asagoo uu leeyma u dhalaga noqdo waxaan aaminsanahay in ma artay dhinaca qoladan kale oo ma artay ayagana wax noo dhahay inay asaga influence ay ku lahadeen waxaan leena mana aqbalayno si alla meel alla meeshii ma arteena la gudgoon oo ma arteena hadii arinta la sii wado aan kaga hortay korna ma kala tagayna waxaan fariinaa dadweynaha ee meesha degan inay si amni ku degan hooshan ee Garissa County iyo Siolo County aniga da masuulinahay waan isku duwanahay si ma arteena wada jir baan oo wax oo noqoneyna waxaan kala fariinaa dadka masuulinta ah oo Siolo County oo colada hurnaayaan oo ma arteena leeyihiin dadka hubaa u gadeeyna sida MP-yada iyo qolada meesha joogan iyo Women Rep-ta waxaan leenahay arimaha laga waanto dowladan waxaan u fareynaa dadka amniga ma arta halaynayo sida masuulinta soo kale oo la magac dhabay inay talaabo xoog leh ka qaado dadweynaha waxaan baraynaa ayaga nabadgelyada mar walba ay ku dadaalaan dadkoodan ma arta sida ma arta ay isku ilaalinayaan farkeeda la galo tiray meeshan dibka ka jiro oo wariga macnaa la isku heesto oo la isku gafay waxa waa daaqa waa daaqa dadka dhulka wadanka sharciga dhiga waxa waa nin dhulka mala karalo marna madacin inay ahayd arrimo xuduud la isku haysto waan anaga waan leeyahay ban arrimo xuduud laga hadlay arintan wax daaq ku saabsan waaye daaqana in inta la isku imaado laga heshiyay oo maartay nidaam ba jiray nidaamkan hadda dhibka xaq ka maana ayaga waa marka piware inay dadweynaha xushayna arrimahan iyo maartay wixii ay quseeso inay arrimahan arrimo daaq ku saabsan ahayd waxan waligeed dhibka dhex jiray waligeed arrin boundary ku saabsan laaskiga imaanin arintan wax ku saabsan boundary ma ahayn.